Welcome guys. Welcome, welcome, welcome. Sorry, was all up there? Alhamdulillah. Ki telefon ki abis yani ko uhe istawa hal mara tab ki katta me. Ni na abo uha iso kore in asaga ani iga baloge. Life ki asaga iga baloge. O ishe ega era mail kastali iga baloga. Walal ki bahad awu ilmi arre wa ku salame. Salaana ku taagay adeer alxamdulillaah astaghfirullah nin aan hadda waxa igu sheegay in aaniga iga baloogin life kiga baloogay who the hell are you yaa ismoodi adeer alxamdulillaah astaghfirullaah battarigeegina hatta qosol gariir ma la gash oo aniga dabka iga dhacay adeer battarigeega hatta dabkeegi oo aniga battarigeega dhacay jaajarkiga dhacay hatta qosol gariir ba ku noqday adeer asagii laftigiisa ma i'tiraaf ku raadisay adeer alxamdulillaah astaghfirullaah maya sultaan aw cilmi are idinkuma mashquulin adeer sidii aniga wanaagga socda aniga u sheegi jiray le haddana wixii xumaan oo socda aniga arka waa sheeg adeer markii keyga koonfurta aniga jooga ka dhacaanaba sheeg adeer alxamdulillah astaghfirullah markaan sheegaa in reer hebel kuma qancina qof karana kuma qancina adeer alxamdulillah astaghfirullah zakaria maya hadda kusoo qabanaa saaxiib kama baqan dabka iga dhacay insha allah haddana kusoo qabanaa hadda haddii adiga ku jirto rankaas soo qabanaa adeer meeshaadan ka wadanaysa adeer zakaria soo taaga gacanta Zakaria, send for me the request, please. Zakaria. Adiga darta adiga adiga uso noqday waayba. Zakaria soo taag request soo dir adeer alxamdulillah astaghfiru. Marka adeer tacadiyada oo Somaliland rada lagu haya adeer. Ma aha reer Somaliland ina xun yihiin adeer alxamdulillah astaghfiru. Maaha reer Soomaaliland inaa koonfur naceeb yihiin adeer alxamdulillah maaha reer Soomaaliland inaa rabaan in Soomaali ka kala go'aan adeer alxamdulillah Xuseen wehelow walaalkay waa ku salaam ee waxaa waaye gumaysi ii lagu hayo oo loo soo ijaartay Zakaria Ibrahim oo loo soo ijaartay amxaara loo soo ijaartay caadaqaatayaal koonfurba waa joogaan adeer haddana la doonayaan adeer idinka is-xukumaana loo leeyahay annagaba caadaqaato waa naqasaya adeer annagaba imaaraadka ina laga gadaal rabaa Ethiopia adeer waa diidanahay adeer anaga dhaq ku darnay adeer saasa u raqo qadina adeer Zakaria Ibrahim welcome qab baqlas lahaa u orday warninku u baqlas maay kaama baqina walaal magacaas ar ka bar marka la soo laabato ar ka bar adeer laba bixi laheen hadaan baqaye dabka iga dhacay ah saag waxaan ku sheegay mutaqanaa waan gartay in dabka dhacay waxa ku sheegay mutaqanaa haa warkaagu ugu bii socdayba hay warneew aniga waxay xukuma dawlad isku dhalkowde dawlad madax banaan bay xukuntaa aya aniga meelaha kale ma iga soo galaan gacmo shisheeyay dawladdu ma ku jiraan magartay parliament baan leeyahay kulan guurti baan leeyahay waxaan leeyahay baalkii madaxweyne ku yimid cod shacab yani koonfurna afar oday oo qabiileysta oo fadhiya parliamentka ayaa doortay madaxweynaha anigana madaxweynaha wuxuu ku yimaadaa od shacab ku yimaada islaan kasta iyo oday kasta gurigooda intay ka soo baxaan ayay subaxnimadkii ay u codayaan qofkii doonaya xisbiya ka jira marka dimuqraadiyadan aya ad adigu haysato aanan anigu haysan anoo intaas u dhan la maxay tahay tigan ku idinaya okay hal mar igu soo wareeji mic waa kula hadlaya haya ta kalaan ku sheegaya waxa leedahay kaaga jawaab may horta waan ku dhameynay dhigasho ta kalaan ku sheegaya saaxiib waxa tahay waxa leedahay waxa hargeysa ka jira dal oromo waxaas badan waxaas badan hargeysa waxa ka jira dad oromo hargeysa dad oromo ay ma jiraan koodi dadka meeshaas degan oo dhimi waa isaaqi xalaal tahay iyo de Soomaaliland oo dhan de dadka degan magartay kulli marka leedahay dal oromo waxa u jeedaa in xaggaas magartay horto dal oromo minhiin sagaal awoowaan lagu xalaalnay koodi haye laakiin anaka Ethiopian nama soo fargelisay dawlad gaaran magartay haddii sheegsi kilaabi kilaabiyo waxa la yahay hargeysa waxa ka furan kilaabiyo war muqdisho wax ka daran ba ka furan laakiin anaku inaan waxa sheegna ma doonin ana waka baxay haye okay horta niyo en Zakaria waxaad u yar egtahay qof aanan aniga hadalkayga si fiican u fahmin oo laba shub u dhacay
aniga marnaba kuma sheegaya shacabka walaalahaya ee reer Soomaaliland inay dal orobo yihiin, kumana aanan sheegin. Inankii adiga ka horreeyey ee aan wareysanayay ayaa wuxuu sheegay percentage-ka maanta Hargeysa ku nool haddii ay isku dhacaan buu yiri, laba caruurood oo midna oromo yahay midna reer Soomaaliland yahay, waxaa badan buu yiri caruurta oromada. Marka taas mid rumaysantay adiga, halka oromo ay inaga soo gashayna, hortay dhageyso, halka ay oromo inaga soo gashayna inanka adiga ka horreeyey buu ahaa. Waan gartay aniga marnaba kuma sheegin inaad tihiin dal oromo, waxaan kuugu sheegayaa mar walba inaad tahay walaalkay igu jiira igu dhiiga oon u ducaynayo mar walba. Waan gartay maxaad igu ducaynaysaa, laakiin adigii baa duco u baahan, adiga dal oromo igu ducaynaysaa, adigii baa duco u baahan. War iga dhageyso mayga intaad hadlaysa, waa ku dhageysanayay. Ayay wado marka aniga walaalkay baad anigoo dhibi haystaan kuu ducayn karaa, hadbabaad ii ducaynaysaa. Horta haydiin maxaad igu ducaysaa? Ducada aniga adiga iskule, adigana waa inaad ii ducaysaa, anna aan kuu duceeyaa. No mata, waxaan Soomaalidu wax ku mahmaadaa tiisaba daryeel aad kala ku daraa. Soomaalidu wax ku mahmaadaa tiisaba daryeel aad kala ku daraa. Ducada waa ka madax bannaan tahay arrinta ducaday ka madax bannaan. Idinkiba tiini daryeel la Allah yiri aad baa taas war xagee lagu ilaaway 400 qof oo soo baxay xagee yani xagee lagu soo baxay mar raadisin cid ku ilaada ka war adiga laay may horto mar raadisin cid dishay war hadaan ku ilaada ka war adiga laay san ku laay hadaan ku ilaada adiga laay ka war san ku laay anigu san ku laay aniga walaalahay ma dagaysanaysid adiga raba inaad hada hay hay hada war dagaysi adiga ma ku dagaysta may dagayso dambeyso wixii kugu jiro dhan dambeyso hal mar may hadal okay ma garatay haye marka aniga inaanan walaalahay dal oromo ku sheegin taas horta iga qancaysa. Waan gartay tan kale waxaa tiri waxaanu leenahay odayaal guurti ah oo na xukuma, waxaanu leenahay madax, tan kale waxaa ka yara qaldan barbardhiga. Barbardhiga in qaran iyo reer hebel qabiil aad is barbar dhigtaaba xoogaa daciifnimo. Waan gartay Soomaalida inteeda kale waa qaran israacsan oo qowmiyad walbale oo qabiil walbale oo qabiilada Soomaaliyo idilka wada kooban, adigana hal qabiil baa tahay iyad qaran ugu yeeraysaa, hal qabiil baa tahay. Ma u malaynaysaa marka hal qabiil iyo qaran dhan intaasoo qowmiyadood inay isku dhibaato iyo isku caqabad noqon karaan? Waa naga caqabad yartii intaas laba cali isma weydiinays, 4 oday baa kugu filan, laakiin annaga 4 kun oo oday baa nagu filan. Horta waxaan isdheernahay waa intaas aan noogu faari in 2 oday ay kugu filan tahay inay ku maamuli karto. Tan kale waxa aan ku leeyahay waddankaasi inaysan Soomaali maamulin, waxaa cad inaysan Soomaali maamulin oo isxabashi maamulayso dadka Soomaaliland dharrada ah sida loola tacaalo. Maxaa yeele aniga waa ogahay ninka Soomaaliland dharka, ninka kaloo Soomaaliland dharka, Soomaalida intooda kale way iska jecel yihiin. Sababta ninka Soomaaliland dharka loogu tacadiyo in ay tahay arrin ka timid xabashida. Haye ma dhamaystay warkaaga? Haye, de su'aashaadu baan kaaga jawaabay aniga war iyo what the hell is going on today, man?